بسم الله الرحمن الرحيم. اكو سو دوادا ماركالا سهل سوفت وير بزنس توتوريال معانك فهد عبد الرحمن وحاني كو سو غودو جيرني شابتر 3 لسن 1 وحان كاسو ادلناي قابكا لو سميهو اما ديبيت كي كريديت كا ان قيبتنا وحان كو قادان دونا انو غوتو ساليال عد عد كو قادانينا كمبانيجي سهل سوفت وير كمباني ان هوري ان سولاسو ترانزاكشن سكيس سولاسو برناي ان marka transaction ka ugu horeeya hadaan ka bilowno in transaction A ganacsiga marka la furay in maxamed jaamac oo ah owner ka company-gan ayaa wuxuu maalgeliyay 22,000 ganacsiga marka waxaanu sameeyna maal inaga baahan yahay ayaa waxay tahay sidee T account loo galiya in maxaa debit ah maxaa credit ah okay T account hadeen eegno marka ugu horeysa waxaanu soo galay waxa account la yiraahdo cash oo cusub ayaa imid meeshaas account kaas waa asset maadaama asset yahay uu soo siiyay hadii uu soo siiyay dhinaca debitka ayay kaga qormaysaa lacagta 22,000 waxaanu u naqaana heer ah hadii uu debit jiro MSB credit sidoo kale credit ba jira hadaba credit ka waxa noqonaya muxuu yahay waa another account account kaas waa MJ capital maxamed jaamac capital waa owners equity account kani waa lacagta yahay iskale maxamed jaamac dhinaciisa ayay ka baxday yaani halka ka siyaada maxuma laakiin dhinaca ay ka yaraatay waa ninka leeyahay maxamed jaamac sadrada 22,000 credit waxay ka noqonaysaa account ka MJ capital oo loo soo gaabiyay maxamed jaamac capital okay hadeen ka gudbin transaction ka halkan transaction B aan wani maan oo isna aan horay aan u soo sheegney transaction B wuxuu ka hadlayaa asset ba la soo iibsaday asset bayna soo galay asset kana soo galay waxaan ku seebsanay lacag lacagtaas waa 1500 saydii muqata cash baan ka bixinay inta aan hadaba shaashadeena waxba aan ka soo saarin ugu horeen maxaan sameeyna built-in bayna soo iibsanay oo waa asset account builder oo soo maadaama hoos u jirin account cusub la furay building la ilaado waana asset bu kamid yahay account kaas ama building kaas waxa noo sii lacag 1500 marka building ku waxaanu garanaynaa inuu siyaaday sadraded dhinaca debitka ayaa wax ka qorman account kasto asoo siyaaday sidoo kale waxaanu ognahay hadii debit qornay inuu credit jiray oo 1500 soo gashay meel bay ka baxday oo ay ka baxday meel kale ka baxayna on cash lacagta inay seenay 22,000 ah transaction kana la ku soo barnay ayay ka baxaysaa lacagtani aan isleegin T account building waa u jeedan account ka building ba soo kordhay 1500 ayaa soo gashay oo lacag building oo dhinaca debit ka ayuu ka siyaada maadaama asad yahay credit keni cash keni lacag hore aan ugu jirtay lacagta hore adiga muqdisho 22,000 too imi kama waa lacagti hore aan u soo gelinay waa account ka duus la account marka la soo noqdo balance ama lacagti hore ugu jirtay weli ku jiraysa hasaata lacagta imi ka cusub waxay ka baxday cashka maadaama ay ka baxday cashku u yaraaday cashku markasta oo lacag laga saaro ama uu yaraadana waxaa laga qoraa dhinaca creditka oo waa asset wuxuu ka yaraadaa dhinaca creditka balaaska imaan iska hadda xasuutaan ee 10-dii asset chapter-kan ee hore ayaa dib ugu noqon kartaa saad u fahantaan okay waxaan isla fahanay asset ba soo siiyay asset noo yaraaday marka there's a debit for building and there's a credit for cash okay and transaction si hadan in maano soo kaasna asset ba soo kordhay laakiin marka waa on account waa deyn asset ka soo kordhay waxa la yiraahdaa office supplies 900 ayaa la naga siiyay 900 hal naga siiyay laakiin ma ayna bixin waa liability waa ina soo amaan on account that means waa liability okay and waxaan isla gaarnaa office supplies account kale uu soo kordhay waana asset wax kasto inuu soo galo oo company-ga soo galo oo ahantii ama lacaga inta badan oo waxa weeye assets baa loo yaqaanaa asad kuna xeerkiisu waxa weeye dhinaca wuxuu ka siyaada debitka 900 baan kan ugu qoran account payable oo cusubta markii horeysay lacag leen ugu yeelnay saadaade wax hore kuma jiraan 900 creditka account payable markasta oo xeerkeeda ayaa wuxuu yahay rulekeeda waxay ka siyaada wii siyaada account payable oo wax kordhay oo siyaada markasta wax soo amaahna way kordhisa laakiin dhinaca creditka ayaa wax laga qoraa waa sida xeerku yahay si kale oo ka fudud aad u fahmi kartid waxa weey office supplies box soo galay waa asset lacag baa soo siiyay dhinacii debitka ayaan ka gelin lacag soo siiyay 900 ahayd hadaba lacagtan soo siiyay xaggee ka soo gashay adiga balaas ba kugu tahay wax kugu soo kordhay office supplies ku waanta kugu soo kordhay yey ka maqan tahay hantidani cidda ay ka maqan tahay waa credit u tahay cidda ay ka maqan tahay waa account payable waa dadka inta kugu leeyahay banaanka jooga sadaad maadaama ay ka maqan tahay credit baan ugu qoreynaa dhinacooda waada way ka yaraatay lacagta si ka dan faano lacagtaas waxay ka yaraatay qoladii aad wax ka soo iibsatay ee suuqa joogtay ama meheradii aad baajis ka sameysay way ka yaraatay lacagtaas
marka waana credit ugu qorna way xeerka debitka iyo creditku waa xeerarka ugu muhiimsan inta aan ku jirna financial accounting dad badan oo course kan financial accounting dhigtana ama arkeena waa meelaha ugu bad ee uu ka yimaado khalkhalka ugu weyn maadaama maxaa debit maxaa credit ah aan la kala saari kan laakiin waa fudud yahay hadii simple way aad u fahanto okay tusaalahana wuxuu ka hadlayaa transaction tii waxa weeye lacag baa la bixiyay payment on a loan lacag deyn ahayd ayaa laga bixiyay oo office supplies kii 900 aan soo siisanay aanu soo iibsanay ayaa qayb ka mid a aanu bixinay 400 konton baan kaashka bixinay marka ugu horeysa maskaxda waxaa ku soo baxaysa in lacag kaash la bixiyey kaashka uu yaraaday haye sidoo kale account paypal lanagu lahaa ayaa isna qaar naga qaar iska bixinay saadrada isna uu yaraaday waayo haddaba laakiin labada yaraad baa kala gedisan waayo kaashka lacag hore aanugu jirtay 520,000 oo meela 1,500 oo lacagtii hore kusoo iibsanay buildingka 400 konton oo lacagtii imika aynu iska bixinay office supplies ku bixinay yacni khadkan cas qaybta casaanka markasta waxay ku sheegaysaa transactionka iminka aan taaganahay weeye ayaa ku saabsantahay kuwa madowga waxa wa transactionn hore aynu usoo dhaafnay lacagahoodii ama balancigooda ayaa weli ku jira laakiin qaybta cas waa inay isla fahan inay kaa iminka taaganahay waayo iminka waxaan bixinay 400 konton oo credit ah creditkii waxaana uu yaraaday lacagteenii waxaan leeyahay kaashkaad way yaraatay haye maxaa dhibit noqonaya haddaynu naqaanay account paper marka kastoo deyn la inagu yeesho markasta oo lacag deyn laynagu yeesho dhinaca creditka ayaa lagu qoraa oo lacagtii cagaas bay ka badataa laakiin markay deynta lanagu haa aynu iska bixino dee waa in oppositekeedii waa inay yaraataa lacagtii sia daraaddeed dhinaca debitka ayaa lagu qoraa 400 konton xeerkuna markasta wuxuu yahay inaad waxa aad credit meel ka geliso account kaa debitna ay galaan 400 kontonka marka ugu horeyso dhinaca kaashka dhinaca creditkay ka galaan account bail bakalna waxay galaan dhinaca debitka taas waxa weeye markasta wax alla wax creditkaaga iyo debitkaaga o dhan markaa hadhowta soo bandhigno ganacsigaaga waa inuu isla-ekaada waana waxa loo yaqaano double entry laba jeer gelinta lagu sheegay waa sidan waxaan jeclahay waxyaalaha aynu sheegnay ama tusaalayaasha aynu ka hadalnay transactionska inaynu si fiican isla fahnay markasta oo aad isleedahay waxbaad fahmi weyday fideoga dib ugu yara cesho waxaan jeekit meelaha aynu soo marnay waxaan jeclay inaan si wanaagsan isla fahnay inta aynu casharkan la mida ama ku xiga chabtarkan aynu u kulmi doono waa macalinka fahd cabdiraxmaan oo idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh